waxaa maanta magaalada Borama ee xarunta gobolka Hawdal lagu daahfuray barnaamij ka shaqo qaran dufcadiisii afaraad. Waxaa munaasabadan ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliland, Badiba Barsaabada gobolada Soomaaliland, iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid yahay agaasimaha shaqo qaran. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi daahfuray agaasimaha shaqo qaran oo faahfaahin ka bixiyey muhiimadda barnaamijka shaqo qaran u leeyahay dhallinyarada. Soo dhan waxaan uga jeednaa in aanay yeelanin wax madmadowa oo cadaaladda ay ku qotonto dhallinyaradaas tartamaysa. Waanay ku kalsoon yihiin ilaa imikana ilaahay wax ceeba ama madmadowa saddexda dafcadood ee hore nagagama soo bixin. Tan afraadna waxaan rajaynaynaa inay sidaas un ku socoto oo ka sii wanaagsanaato. Maanta marka ahmiyadda halkan aynu u nimid waxa weeyaan inaynu shaacino oo dhallinyarada Soomaaliland ay ogaadaan in laga bilaabo maanta applicationkaas uu la activate gareynayo oo ay geli karaan oo ay halka ka dalban. Gudoomiyaha jaamacadda Camuud Barasaabka gobolka Hawdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro, duqa degmada Borama Maxamed Axmed Warsame Baradhe, iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka hadlay munaasabadaasi ayaa waxay tilmaameen ur maxaa la yidhaha xafiiska shaqaalaha iyo shaqaysiinta iyo oo aan sidaa transparent u ahayn inta ama inta caasimada joogta ama in wasiir iyo sultaan iyo annagu baanu geynuunba halkaa tegi jiray dadka caadiga kolba qofkii la yaqaano, laakiin imika waa karateria cad, waa shahaadada iyo itixaanka ay qoladaasi qaadaan ayaa u ah karateria cad oo la taaban karo bini aadamkuna. Tiirka dowladnimaduna nabad iyo cadaalad weeye, labadaas ugu waaweyn runtii markaad eegto oo tababarku iska imanayaa waa wax qof waliba baran karo. Waxa weeyaan wax Ilaahay loogu mahadnaqo madaxweynaha ka soo maaxatay in aynu ku bogaadinayno hawshaasi inay tahay hawl ay ka faa'iidaystaan sanad kasta kumanaan arday oo ah ardaydii jaamacadaha ka baxday, kuwaasoo si siman ugu tartama fursadahaasi shaqo. Taasi waxay keentay inay soo noolayso rajadii shaqagalka ardayda. Waynu hambalyeynaynaa oynu ku ammaanaynaa oo runtii wax badan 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 oo qaladaad inagu yar jirjiray naga toosiyey madaxweynaha xukuumaddiisa iyo fikirkiisa ay ku timi barnaamijka shaqo qaran. Barnaamijkan ama programkan shaqo qaran waa barnaamijyada ay ku faanto intii iminka madaxweyne Muuse Biixe Cabdi uu talada hayay la bilaabay ee la socodsiiyey ee la hawlgeliyey, runtiina qiimayntii waxaa ka soo baxay inuu yahay program aad iyo aad u qiimo badan. Waxaa gabagabadii munaasabadaasi soo xiray wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliland oo si rasmi ah u daahfuray barnaamijka shaqo qaran dufcadiisii afraad oo saaka laga daahfuray magaalada Borama. Barnaamijkani wuxuu ka mid yahay barnaamijyada tirada badan ee xukuumaddu samaysay ee shaqo abuurka ah. Xukuumaddu inta ay jirtay ee madaxweynuhu joogay ilaa 22,000 oo qof ayaa shaqo abuur loo sameeyey, kuwaas ayuu ka mid yahay. Waxaan doonayaa in halka uga mahadceliyo oo la'aantii aanu barnaamijkani socdeen, waan isleeyahay Ilaahay baa u dooray agaasimaha shaqo qaran ee muadin. Waxaan ugu dambeyn si rasmi ugu dhawaaqaynaa inuu furan yahay barnaamijkii shaqo qaran dubcadii afraad oo aan maqashiinaynaa intana daawanaysa laga bilaabo maanta. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Macmiil, ma ogtahay shirkadda Dahab Shell ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasi la kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba, Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda. Haddaba sidee ayuu u shaqeynayaa applicationka Dahab Plus? Gal App Store-ka ama Play Store-ka mobile-kaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dago isdiiwaangeli adiga oo raaciya weydiimaha isdiiwaangelinta, ugu horreyn ku qor nambarkaaga Somtel, email-kaaga, samaysana password kuu gaara, ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib, caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus adiga oo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawilaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahab Shield. In ka badan 126 dollar oo caalamka ayaad si toos ah xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa
أبك الدهب بلاس شركة رؤية شخصيات انتبا أديكو استعمالي أبك الدهب بلاس وحد أديك الدهب بي لعقو ودري كرتا كنا ما مولي كرتا إن كبدا دوركو أديك إمبسا يدالك كينيا ياد سيقنا لعقو وحولي كرتا حد كستا أديكو الله سعون كرا دمان ندغداغي داد مالي يديد إي دهب إيا بانكي غاق أديكيد الصمتل أياد يقال كيه ليسا أبك الدهب بلاس أديكو دمان بحرموين كاكو هادالك أديك مراد إيا إنترنت كما كاقد حشبان كرا حد كستا إيا حل كستا با دهب بلاس وكوبستا أديك كستا إيا حافظات فطو مركز تأيي مركز طبع كو استعمال أبليكيشن كدهب بلاس